قرد محمد قرد أبشر سالح يوفتو هو قامين يو أي واحد سوي لوجو سودوي يي ديجان كدن دن جبل كعين وأنا قرد كي يوفتي دي سودوي يي ضيع شو واحد قرد كدن يرضى هواين كي يجود هم برشدة طيبه ذكر الدوان ديجان كدن دن جبل كعين واحد سودوي لنا قرد كقرد محمد قرد أبشر سالح iyow fuud la socota wa soo dhaweynana soo dhawow gara soo dhawow ilaahay waxaan waydiisanayna inuu abshirteena waafajiyo ilaahay waxaan waydiisanayna amuuraha ilaahay inuu sahlo digaraad wa soo dhaweynana ku soo dhawow magaalada dandan magaaladan oo ah magaalo ka kooban dulbahanto oo dhan dulbahanto oo dhan magaaladan ka kooban tahay garaad garaad sidaas ku soo dhawow anigu ku hadlayaa afkii magaalada waxaan kugu soo dhaweynaynaa kal iyo laab garaad waxaan u leenahay hambaliyo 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 mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo waxaanu aad ugu faraxsannahay garaadka noo maanta noo soo kordhay waanu in badan saadaalinaynay hambaliyo hambaliyo garaad soo dhawow waa ku soo dhaweynaynaa dalkaagi iyo dadkaagi ku soo dhawow wixii dardaaran iyo hadal iyo baahi la qabay badda waa laga hadlodayaasha horaa ka hadlay hadda waxaan u malaynayda waftidu wayna dhaafsantahay waxay mar xurbay qadadii ku leedahay waqtigeenii hore baynu laasanay odayaasha horaa dhameeyey de garaad soo dhawow iyo waftiinaba aad iyo aad baanu soo dhawna raali baanu dika nahay inu nahay reer dandan soo dhaweyn un baynu haddeer garaadka aynu maamuusan haddeer aynu samaynay waa soo dhaweyn laakiin waqti baynu la qaadanaynaa haddii ilaahay idan ka dhigo iyadoo uu waqtigu kooban yahay waxaa garaad maxamed ow soo dhawo waa ku sugaynaaye salaan iyo baridaan wadaa soo dhaweyn wacane seer maweyda curataa tihiyo seer maweyda curataa tihiyo saban barwaaqaade saxansaxada saxansaxada nabaddaa tihiyo ruux la saanyado waxaan ka mahad celinaynaa annagoo ah waftigii garaadka uu gelbinayay soo dhaweynta iyo maxaan ku dhahay sida milgada iyo sharafta leh ee aad noo qaabisheen ee garaadkiina aad u qaabisheen ee u soo dhaweyseen ee xilkiina aad u gudateen waa idin ka mahad celinaynaa haddaad tihiin reer dandan mahadka bacdi kolley wuxuu yidhi haddii dhaga kuu dulana dhowr jeer wax lagu yidhi taladiinnin iyadana waa qaadano waa soo dhaweynaynaa insha allah garaadkuna waa ku shaqayn doonaa isagana xilka aynuu dooranay in ilaahay u fududeeyo baynu ilaahay u weydiinaynaa dhammaanteen inu nafacaynu ishaahay weydiisanaynaa waxaan leenahay mahadcelin baa noo raacda ilaahay baa mahad iska leh allah halkan isugu keen keenay marlabaadka reer dandan waad mahadsantihiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweynta quruxda badan sharafta badan runtii ay ka muuqato farshaxnimadu aadka u faraha badane waa idinkaga mahadcelinaynaa waxaa kaloo aan leenahay garaad dee waad aragtaa reer dandan waa dadkaagii waa deegaankaagii waa dadku jecel ma aha nin baadan ka lahaa dhulbaantaa degane ma aha meeshan meel dhulbaante waa meel soomaaliyeed soomaali reer aan joogin aan laga helayni ma jiraan marka waa dad soomaaliyeed way ku rabaan way ku jecel yihiin wa siday kuu soo dhaweynayeen siday isugu soo baxaan waad aragtaa marka aad iyo aad bayn ugu mahadsan yihiin waxaa kaloo aanu leenahay garaadka reer dandanow dee idinku waxaa dadka dheereydeen wacyigelin baad samayseen dadkiina waa u mahad celinyihiin idinku laakiinse tala iyo wacyigelin baad ugu darteen reer dandan oo sida la sheegay soomaali cid walbale dhulbahanta cid walbale anigoo ugu horeysiinaya cuqaasha iyo culimada gabdhaha caruurta iyo dhallinyarada halkan joogta iyo kuwa aan joogin ba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore waxaa mahad leh iyo marka labaadba ilaahay subxaanah wa tacaala isu keen keenay innagoo nabad ah innagoo barwaaqo ah isu keen keenay marka labaad waxaan aad ugu faraxsanahay in salaadii jimcaha aanaan idinka fidnayn oo waqti fiican maaragtay aanu idin soo gaadhnay oo jadwalkaana ilaahay uu watay annagu xitaa aanaan wadan aad baan ugu faraxsanahay raggii hadlay oo dhan oo uu ugu horreeyay sheekhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay uqaashii ka dambaysayna nin walbaaba iyo abwaanka iyo odayaasha nin kastaaba wuxuu taabtay meel muhiim ah waa ku mahadsan tihiin taladiinina waan qaatay ilaahay subxaanah watacaala ha ka dhigo talo ee anfacda ummaddana anfacda anna waxaan rajaynayaa maaragtay inaan calawi idinku dhaafine
horta hadaan calaweedna ku dhaafo hadaan ciyaalkaygu socday airport danka kala waftida garaadka ayaa waxa lagu soo dhaweeyay deegaanka dhalaamacune ee gobolka Cayn waxaana soo dhaweeyay dhamaan bulshada deegaankaasi dhalaamacune iyadoo odayaashay wax garadka deegaankaasi dhalaamacune ay si milgale u soo dhaweeyeen waftida garaad maxamed garaad abshir halkani waa degmada dhalaamacune garaad iyo waftida uu hoggaaminayo waxaan ku soo dhaweeyneynaa soo dhaweyn kaliya laaba soo dhaweyn tii xaq noogu lahaa garaadka iyagu noogu lahaa waxaanu leenahay garaad ku soo dhawow degmadaadii dadkaagii aad garaadka u ahayd oo gacmo furan caleemo qoyan kugu soo dhaweynaya waxaanu leenahay garaad soo dhawow soo dhawow soo dhawow sharafta badan xafladdan garaadka isugu yimi sagiir iyo kabiir reer dhalaamacunow waynu soo booqannay waynu soo marnay waad garaadkii limaan ulin wadnay suwacan baad ugu soo baxdeen kaliya laaba tasallaa khayr tasallaa khayr tasallaa khayr waad mahadsantihiin ilaah baan mahadle waad mahadsantihiin annagoo jeclayn inaanu in badan inla sii joogno oo hadalkaynu ku celcelinno oo magaalada la soo laabanno fursadda darteed degdeg baa nagu jira aad iyo aad baan inu soo dhaweynaa waad mahadsantihiin khayr iyo xasanaad baanu ilaahay inin weydiinaynaa garaadku saasuu inuu ku yimi iyo waftidiisu ilaah baan mahadle idina waad mahadsantihiin sagiir iyo kabiir rag iyo dumar sagiir iyo caruur iyo haween maule anigoo ka bilaabaya odayaasha dhallinyarada gabdhaha akhyaarta halkan isugu timi waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhaweynta aad noo samayseen usoobaxa aad isu soo baxdeen iyadoo dabeyle ay jirto maalin jimco ah ay tahay maalin cibaado ah allah idin sharfo deegaankan iyo deegaanada ku xeerani waxay aad oon ugu qabaan biyo ilaahay subxaanahu wa tacaala biyo hayna siiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala tacliin ha idinku arsaaqo aad caruurihiinna iyo idinkuba barataan si aad ilaahay u barataan iyo xuquuqaha laydinku leeyahay idinku xuquuqaha aad isku leedihiin waxa keliya oo aad ku baran kartaan markaad diintiinna barataan iyo waxyaabaha aasaaska ah waxaan ilaahay idinkaga baryayaa tacliin aasaas ah oo dhammaantiin idin gaadha waxaan idinkula dardaarmayaa in caruurta iskuullada aad u dirtaan oo malcaamadaha aad u dirtaan idinna waqhtigiinna aad ka faa'iidaysataan oo haddaad hooyooyinka tihiin iyo haddaad akhyaarta tihiinba aad waqhtigiinna ka faa'iidaysataan oo aad barataan waxyaabaha aasaaska ah ee noloshiinna ku xidhan tahay oo ah inaad ilaahay si dhaba u barataan aad u caabuddaan iskaga ilaalisaan shayaadiinta caruurtiidana kaga ilaalisaan